ظهر وعن او ونكسن ولا لهي ميل وليبا ود عالم كا كجوتان و10 كني لحد اكورسدي نو سوتاي ماركا سو دو داوده ارديا يفتينكا انا برناو اخرسكي اخونتا انو قادنو ارديا يفتينكا انا برناو اخرسكي اخونتا waatahay soo dhowaada mar kale haddii tahay markii ugu horeysay oo kanaalka soo booqatay fadlan subscribe saar hadaa horna loo jeestay aad ku mahadsan tahay waan kala ka cabsan muqaalka like saarto siina share gareeso soo saaxib badan u gaaro asharkeena waa topic about cut mowduuc ku saabsan qaadka aan bilowno today maanta I went to waxaan doonayaa to talk about inaan ka hadlo the problem of cut dibaatada uu leeyahay qaadku. So listen to me carefully. Hadaba ii dhageysta si taxaddar leh. Listen to me carefully. Erayga carefully waa taxaddar. And lend me your ears. Ina ama hiya dhagihiina for a few minutes. Daqiiqada yar. After that, intaa kadib, we all know the mountain waan ognahay. What cut is wuxu qaadku yahay waan ognahay. Ama wuxu qaadku yahay waan naqaano. An everyone qof walbana understand wuu fahmi karaa ama wuu fahmayaa. An everyone qof walbana understand wuu fahmayaa the problem of cut dhibaatada uu leeyahay qaadku wuu fahmayaa ama wuu garanayaa. Cut is a drug. Qaadku waa droogo that harms taasoo waxyeelaysa the health caafimaadka of a person qofka who is addicted kaaso qabatimay to cut kaaso qabatimay qaadka. Cut has a lot of influence in countries like Somaliland, Somalia, Ethiopia, Yemen and Kenya. Qaadku wuxuu saameeyay wadamo far badan sida Somaliland, Somalia, Ethiopia, Yemen iyo Kenya. Cut has a lot of influence in countries qaadku wuxuu saameeyay wadamo fara badan a lot of waa fara badan influence-na waa saameyntii countries-na waa wadamadii uu saameeyay like Somaliland, South Somaliland, Somalia, Ethiopia, Yemen and Kenya. Cut has an effect. Qaadku wuxuu saameeyaa on a person's behavior, dabeecadda qofka. Cut has a negative impact on the economy of the society. Qaadku wuxuu saameyn togan ku leeyahay saameyn negative ah dhe wuxuu saameyn negative ah ku leeyahay dhaqaalaha bulshada. Cut has a negative impact on the economy of the society. Qaadku wuxuu saameyn negative ah ku leeyahay dhaqaalaha bulshada economy waa dhaqaale society waa bulshada impactna waa saameyntii. After mass research baaritaanno badan kadib oo demarsan barsi farabadan oo la sameeyay it was discovered oo la helay ama la soo daafuray ama la sheegay ayaa says waxay leeyihiin cilmi baaridana waxay leeyihiin that people in dadka who eat cut kuwaas oo cuna qaadka get dental diseases ay ku dhacaan xanuunada ilkaha. Dental waa ilkaha, diseasesna waxa way waa xanuunaa maxay waa cudurro weeye. These people dadkaas also sidoo kale suffer from constipation, sidoo kale waxaa dadkaas ku dhaca xanuunada calool istaaga. Suffer waa xanuun, constipationna waa calool istaag. Qaadku also destroys, sidoo kale wuxuu burburiyaa a person's finances, dhaqaalaha qofka. Finances waa dhaqaale. Cut can also cause insanity. Qaadku sidoo kale wuxuu sababi karaa waali. Cut can also cause insanity. Qaadku sidoo kale wuxuu sababi karaa waali. Sometimes mararka qaarkood we see waxaan aragnaa father aabe eating cut kaasoo cunaya qaadka and his children caruurtiisiina and his wife iyo xaaskiisiina are staffing ay gaajoonayaan. Sometimes mararka qaarkood we see waxaan aragnaa father aabe eating cut
كاسو عوني قاتك و his children are روتيسي and his wife يحاسكيسي أرستافن أي غاچونيان أرستافن و غاچون We also سيدوه كالي سي وحنرنا أمادا هويو she buys تاسو يبسهار كا هوي كوقرنتا شيكو بدلو We also سيدوه كالي سي وحنرنا أمادا هويو she buys تاسو يبسهار كات قاتكا and she is not aware and kana warqabin of her children arurteedina ka warqabin cat can also cause lack of worship sidoo kale qaadku wuxuu sababa ibada laan cat can also sidoo kale causes wuxuu sababa lack of worship ibada laan lack wala anti worship ibadadi lack of worship ibada laan bu sababa ode wanaaga dimaraha ku arnay oo de iska fadhiye maartay maqaaxiyo de iska qeyle kabadhada that is taasina that is really a big problem taasina run ahaanti waa dhibaato weyn runtii de dhibaato ka imi ma jirto qofkii ibaadadii diska day dhibaato ka imi ma jirto kaat qaadku isna tah halal ma aha halal because sababtoo ah There is a hadith waxa jira hadith that the prophet peace be upon him taaso nabi muhammad nabadgal naxariis korkiisa haate ama taaso nabigu that the prophet peace be upon him taaso nabigu prophet markaa waa nabi he said u leeyahay that anything intoxicates wax walba oo de qofka maankiisa dooriya ama wax saxraamiya hoori anything that intoxicates wax walba oo lagu saxd that anything intoxicates you wax walba waad ku saxraanta is prohibited waa lama mamnuucay anything that intoxicates you wax walba oo lagu saxraamaana is alcohol wa khamri وحديثكها كل مسكر حرام وكل مسكر خمر فإن لي وقدام بينتي أي سي وحان لا يهي stop eating cat جوجي عن الدقاتك فإن لي وقدام بينتي أي سي وحان لا يهي stop جوجي eating cat عن الدقاتك هي سيد وحو لا يهي that anything intoxicates you wax walba oo lagu saxraama ama aad ku saxraamisa is prohibited waa lama mamnuucay ama waa haaraan anything that intoxicates you wax walba oo lagu saxraamaana is alcohol waa khamri finally ugu dambayntii ay say waxaan leeyahay stop eating cat joojiya cunida qaadka ugu dambayntii waxaan leeyahay joojiya cunida qaadka if you want hada doniso to change inaad beddesho if you want hada doniso to change inaad beddesho a habit aado change another habit ku bedel caado kale hadaad rabto inaad caado beddesho ku bedel caado kale if you want hada doniso to change inaad beddesho a habit aado Chanchi another habit kubadal aada kale Do not go to places where cat is eating hatagin goobaha lagu cuno qaadka Do not go hatagin to places goobaha where cat is eating lagu cunayo qaadka Do not go hatagin to places goobaha where cat is sold goobaha qaadka lagu iibiyana hatagin dabcan de marka qaad soo isdhaado joojiyo deecdood meelahi lagu cunay meelahi lagu biya tagto deena cuntada marka deedanta kugu kalifaysan marka meelahi lagu cunay meelahi lagu iibin ha tagin do not follow haraacan friend saaxiibada who eat cat saaxiibada cunu jiray qaadka haraacan saaxiibadaadi cunu jiray deeqaadka asla qayl jiseen haraacan marka raacdo de war nimar qayl nimay koonay adigare lahayn Do not follow haraacan friend saaxiibada
هو إيد كات كوي صاحب بدي عنو تري قاتك الراعن مايك سميسو نيو جود فريندس صاحب عصب أو ونكسن نيو عصب جود ونكسن فريندس مايك نوا سميس وحي وسميسو مايك سميسو نيو جود فريندس صاحب ونكسن أو عصب ريد دا قران آخر قران كا read the quran akhri quran ka I'm pray to go the five prayers shanta saladna to go read the quran quran ka akhri I'm pray to go the five prayers quran ka akhri shanta saladna to go the problem of cat dibatada u leeyahay qaadku is not measured lama qiyaasi karo I am asking waxaan weydiisanayaa the government dawladda to stop cut in a joojiso qaadka the government dawladdu should banish waa inay ciqaabto ereyga banish waa ciqaabti should banish waa inay ciqaabto everyone qof walba who sells cut kaasu iibiya qaadka the government dawladdu should banish waa inay ciqaabto everyone qof walba who sells cat kaasu iibiya qaadka finally ugu dambayntii may allah guide us ilaahay ha nagu hanuuniyo to the right path wadada dariiqa saxda ilaahay ha nagu hanuuniyo finally ugu dambayntii may allah guide us ilaahay ha nagu hanuuniyo to the right path wadada saxda ama dariiqa saxa Say Ameen to all of you. Damantina daha Ameen. Say Ameen. Daha Ameen to all of you. Damantina daha Ameen. Kuna dawinukuna Ameen daha. Asharkan nagashar graya. Wadad badan garsiya. Wahadillahi hay. Wassalamu alaikum. Wa rahmatullahi wa barakatuh.